xisbiga midnimada iyo horumarka ee kulmiya ayaa munaasibad si heer sare ah loo soo agaasimay magaalada Gabiley ee xarunta gobolkani Gabiley uu ku qabtay mas-uuliyiin iyo taageerayaal tiro badan oo kasoo digirugtay xisbiga mucaaradka ah ee wadani kana soo jeeda magaalooyinka Gabiley, Arabsiyo iyo Geedbalaad. Munaasibadani oo habeenkii xalay ahayd ka qarsoonta Hotel Taj Plaza ee magaalada Gabiley, waxaana munaasibadaasi goobjoog ku ahaa wasiirka wasaaradda warshadaha, gudoomiyaha guddida kampeynka, gudoomiyeyaasha xisbiga kulmiya ee wadamada Yurub, Salaadiin Cuqaal Waxgarad, aqoonyahan iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan, waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ka mid ahaa hadalladoodii. Dhammaantii markaas u wada qaado waxaan kusoo dhawaynayaa xisbiga kulmiya kusoo dhawaada sidaa uu shabeelabayo ku idin sheegayna isku wadamimu baynu nahay caawa xisbiga kulmiya baynu wada nahay cidcid uma saraysa xisbiga ma jirto kulmiya baynu wada nahay dhammaantii. kadib markii aan muddo ku jiray waxaan ogaaday in xisbiga wadani aanu diyaar u ahayn tartanka doorashada fudud ee nagu soo lay. Marka uu leeyahay uu safiixi waa ninkii burburiyey guryahan adarkaysaan ma baanu lahay un iyo diir wadadasho ab iyo aabbidii isnacay isuraruur xadhay oo aroosa nabad. Xisbiga rutee wada arag ee ka doonay dadkuwuxuu calmaday kaitiirafkayo cadaaladawatee codka gaboleeyo xisbiga kulmiyo midna waxa weeye markii aan aragnay arrimaha waqani sida ay yihiin iyo xaaladiisa iyo cadaalad darada taaba ayaan ka soo wareegnay uun soo wareegnay xisbiga kulmiyo. Maantana waxaan ku soo biiday kulmiya waxaan kasoo sheeganaa inteeda fara muduliska ee nagaga hadda wada inay iskaga timaado waayo waxu la yeelanay inta dhulku idii mudoobaanayda waxba garaarku waayin iftiinka soo raacaan leenahay xisbiga wadani kuna soo biiray xisbiga xaakimka kulmiya aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa soomaalidu horey u tiri xidda laangartay ma sahlana. Soo muuqda soo ma muuqdo soo dareenyadii ma muuqdaan soo dhaqsaradii ma muuqdaan soo waxbarashadii ma muuqato soo darajadii ciidanka ma muuqato wixii abaabula amase la xidhiidha doorashada waxaanu ku rajo weynahay inaanu gacan weyn ka geysan doono aad iyo aadna taageero buuxda adeysiin doono inaan goobtanisa soo taago oo aan soo dhaweeyo halbowrihii xisbiga wadani oo la midoobay caawa xisbiga kulmiye sharaf bay ii tahay. Hadaladoodii gebi waxaa yaala lix iyo afartan kuroo cod iyo dhowr boqol intaasi inaa hal cod naga qasan mabala qaadaynaa mabala qaadaynaa kugu soo dhaweynaynaa xisbigan mugayo miisaanka male shan iyo toban jirka ah siyaasadda u gaamuray maamulka u gaamuray doorashooyinka u gaamuray caawa hadalkuu koowaad aan kusoo dhaweynaynaa sida la sheegay gacmo furan wada dad wada kampaynara oo shaqada sida loo qabtay kampayn sida loo gala yaqaano wey dhammaan dadka halkan caawa kusoo diraya saddexda degmada hadday tahay Gabiley hadday tahay Arabsiyo hadday tahay Geedbalaad gobolkaaoo waxaa ku haray qalfoofka oo keliya dadkii aan u soo galay taajiriinta xisbiga kaambeynaradii orada walaa waday dhammaantood xisbiga kulmiya kusoo digarabtay gobolka Gabiley uu isku dhacsan yahay in codkiisa uu siiyo xisbiga kulmiya soo sidaa ma ah codka nayog siinayna kulmiyanu siinayna